shirkadda bixisa adeega ee dhinaca internetka ee soo gasho waxay ka mid tahay shirkadaha lama jiran karo ee qaybta ka ah carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Soomaaliland oo markii ugu horreysay lagu qabanayo gobolka Togdheer. Waxaana mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee shirkadda Sam Cable ee bixisa adeega internetku ay si weyn uga shaqeynayeen carwada iyagoona bulshada ku nool gobolka Togdheer ugu adeegayay habnoocii ugu dambeeyay iyo sidoo kale haqabtirka adeegyada ay ka bixiyaan ee bulshada gobolka Togdheer. Waxay u sheegeen bulshada gobolka Togdheer isla markaasina ugu bushaareeyeen inay sameynayaan qiimo dhimis iyo sidoo kale la tacaamil dhinaca bulshada iyo macaamiisha shirkaddaasi ku xidhan. Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda oo ka hadlayay munaasabad lagu ibafurayay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Soomaaliland oo burco lagu qabanayay ayaa waxa uu sharaxay waxyaabaha shirkadda soo gasho ay ka qayb qaadanayso carwada iyo weliba ay macaamiishooda u hayaan. Hadalka waa la soo ururiyaabaa la yidhi shirkadda soo waxay ka mid tahay shirkadaha ka qayb galaya carwada. Annagu carwadana haddaba waxaanu ku sidnaa heer qurcan waxaan u sidnaa, gobolka Togdheer waxaan u sidnaa, waxaan u sidnaa internetkii fiberka oo shirkadaha ganacsiga ee burco aanu leenin maanta laga bilaabo waa idin diyaar. Waxaan u sidnaa dhammaan guryaha burco internetkii fiberka ahaa oon leenay maanta laga bilaabo carwada waa ku diyaar. Mushaarada labaad u sidnaa waxa weeye adeega xidhistu waa adeeg lacag la'aan, waa free installation. Marka inta carwada la socoto bulshada weynta heer Togdheer, ganacsatada heer burco, shirkadaha, guryaha, iskuulada, dhammaan adeegaasaan u sidnaa inay ka faa'iidaystaan 7 cashi carwada socoto. Carwada laftarkeeda iyada waxbaan u sidnaa. Annagu waxaan nahay shirkadda ugu weyn ee waddanka internet bixisa ama shirkadda kaliya fiber optic bixisa. Sidaa ajliga baa la saarano dhammaan shirkadaha qayb galaya carwadu internetka goobta ka qayb galayaan grubta ganacsiga ee shirkaduhuba waa u lacag la'aan. Taas waxay xidhanayaan internetka iyo maxay ahayd ay password bay qaadanayaan oo password loo furay ay diga bay qaadanayaan. Inankaasaan u sidnaa heer bucaayo heer Togdheer waan soo dhaweynaynaa. Runta ganacsiga ee Jabal Cayn waxaan leeyahay waa carwada hawl wareegto. Xalay iyo habeen hore markaan soo socday qudheeladu waxa way caan tahay. Marka aynu magaalo geyna carwadeenna shirkadaheenna oo labada wasiiba maxay ahayd ka codsanayo war mustaxgal baa imanaye carwada howlbad gobol aynu ku cabirno. Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo la hadlayay telefishinka Sahan waxa uu sidoo kale sheegay inay markan bulshada gobolka Togdheer uga faa'iideynayaan adeegyada kala duwan ay bixiso shirkadda soo gasho. Shirkadda soo waxay carwadan diyaar ugu tahay bulshada reer Togdheer iyo gaar ahaan gaalada burco in adeegii internetka ee fiberku uu diyaar u yahay. Gaar ahaan ganacsatada magaalada burco waxaan ogeysiinaynaa in adeegii maanta laga bilaabo uu xagan diyaar ka yahay. Sidoo oo kale adeegu lacag la'aan loogu xidhi doono oo fiberkii magaalada burco ganacsatadooda lacag la'aan loogu xidhayo. Sidoo kale ardayda dugsiyada dhigata si gaara bartani u eegaysaa qiimo dhimis gooni ay u leedahay. Markaa ardaydu waa ka faa'iidaysato, guryuhu ka faa'iidaystaan, shirkadaha ganacsiga magaalada burcana 7 cashe carwadu socoto ha ka faa'iidaystaan. Shirkadda soo gasho waxay bulshada gobolka Togdheer u sheegtay inay siinayso adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo. Waxa weeyaan faraskii cabdaa cid la baratami kartaana ma jirto. Waa internetka ugu xawaaraha badan geeskan Afrika, gaar ahaan Soomaaliland. Waxaan leenahay qofkaan haysanow ubadkaaga mustaqbalkiisa u xidho, adigu xidho, sida caailadaada iyo faamiligaaga ula xidhiidhin. Farxad baan inoo tahay maanta inaanu maanta gobolka Togdheer ku sugan nahay. Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Burco.